bandhiga carwada isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guleed xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda bandhigan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada la xiriira tignoolajiyadda iyo isgaarsiinta wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo madasha ka hadlay ayaa waxay xuseen in muhiim ay tahay bandhigyada nuucan oo kale ah loo qabto shirkadaha bixiya adeegyada la xiriira tignoolajiyadda iyo isgaarsiinta soomaaliya diyaar ka tahay insha allah dhowaana meelfican gaari doono waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada lagu hayo waxaa ka mid ahaa dhinaca sharciyadda iyo nidaamka guud ee dowladnimada kalkalaka i c t-ga tina ku maasan wasiirka ee dhammaan dadka soomaaliyeed qayb qaatay maanta waxaa leenahay hay-ad qaran oo arrimaha maamulaysa waxaa leenahay fiber optic si xoogaysanayo waddanka meelo badan rajeyno insha allah in gaari doono ujeedada carwadan oo lagu soo bandhigaya heerka isgaarsiinta iyo tignoolajiyada dalka uu maraya waxaa si kooban oo runti xigmad ku dheehan u dulmaray agaasimaha guud ee boostada iyo isgaarsiinta iyo tignoolajiyada carwadana waxaan ugu talagalnay oo ah saad u aragtaan carwa noocaana dii ugu horreysay ee dalka laga qabto meel ee ku wada kulmaan dhammaan bahda isgaarsiinta iyo tignoolajiyada haadan dowladda haadan shirkadaha gaarka loo leeyahay haadan jaamacadaha iyo dhammaan inta kale ku howlanba goob ay isku bartaan iskula falgalaan waxyaabaha kala duwan ee soo saaran kula wadaagaan kuna soo jiitaan indhaha caalamka si maalgashi loogu sameyn karo sectorka ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guleed oo daha furay barnaamijkan ayaa sheegay in uu muhiim u yahay horumarinta tignoolajiyadda soomaaliya dowladda idinka shicibka weyn dowladnimadu nobilitiga ama karaamada iyo madax bannaanida dalka waxaa iska leh shacbiweynaha soomaaliyeed shacbiweynaha soomaaliyeed baanu wakiil uga nahay afar sanno muddo ah baanu haysanaa idinkaan dibidii ku soo celinaynaa lagu qiimeynaya maxaa qabateen maxaa qabya sidee hore loogu socda marka innagoo taa ka wada duulaynaa aynu gacmaha iswada qabsannaho aynu wada shaqayno dhammaanteen fursaddaa maanta aynu haysanayo nabaddaa sii filaysa waxay waxtar u tahay qof kasta oo soomaaliyeed taa innagoo ka duulayna waa inaynu dhinaca wanaagsan mar walba u fikirnaa waa mahadsan tihiin waxaan doonayaa waqtiga inaanan ku dheeraynin ugu dambayntii carwada isgaarsiinta iyo tignoolajiyada ee koowaad ee maanta ilaahay qadar ilowgiisa caasimada ay noogu hirgashay si rasmi ah ayay inoo furan tahay waan idiin hambalyeelayaa howlkan waxay ku soo bandhigeen shirkadihii iyo jaamacadihii kala duwanaa ee ka soo qabgalay adeegyada ay ugu qayb qaadanayaan carwada bandhigga isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda oo lagu qabtay magaalada caasimada ee muqdisho madasha oo ay adeegyo kala duwan ku soo bandhigeen qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ayaa waxaa qayb ka ahaa shirkadihii ka qayb galay shirkadda isgaarsiinta hormuud iftin foundation dhismo i c t solution jaamacadda soomaaliya jaamacadda hormuud iyo jaamacadda u c t qaar ka mid ah shirkadahaas ayaan madasha kula kulannay waxaana weydiinay dareenkooda la xiriira ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan bandhigan bismillahi raxmaan raxiim magaciiga waa liibaan xaaji xasan waxaan ka mid ahay jaamacadda aasaasiyaasha jaamacadda u c t ee aan weliba mas-uul ka ahay qaybta waxbarashada ee jaamacadda u c t waa jaamacad khaas ku ah cilmiga tignoolajiyada iyo injineerinka u c t waa jaamacad i t-ga xoogga saarta waxyaabaha aan soo saarnay waxaa ugu weyn inaan soo saarnay dad dhallinyaro ah si fiican wax u bartay aqoon fiican ka qaatay jaamacadda u c t kana shaqeeya waqtilxaadir kombaniyada kala duwan ee waddanka ka jira ee i c t-ga dhinacay doonaan ha noqdaan ama network ha noqdaan ama programming ha noqdaan waxaan xoogga saarnaa markaa in ardayda ay noqdaan arday quality leh waxyaabihii ka soo baxay u c t waxaa ka mid ardaydii soo baxday maantii toole loo abuuro kombani la yidhaahdo h a b ama hub solutions oo ay ayaga ka shaqeeyaan
baahida ayna daboolaan baahida wadanka u qabo aqoonta tiknoolajiyada haddii noqon lahayd programyo la sameeyo iyo software la sameeyo haddii noqon lahayd in networkingka wadanka qayb laga qaato isku xirkiisa iyo maaragtay shirkadaha wax loo qabto waan runtii wax aan aad ugu faraxsanahay jecelnahayna in ay noqoto wax aan runtii sii wadno in muddaan farxad weyn waxay noo ah maanta iyo dhowr sanadood kadib in aan halkan joogno aan ka qayb qaadano barnaamijkan bandhig faneedkan ugu horeeya ee maaragtay bandhigan ICT-ga ah cilmiga tiknoolajiyada kii ugu horeeyay ee lagu qabta Soomaaliya annagoo weliba kaga qayb galayno halkan bani laakiin annagoo weliba laba ah mid kala dhalay UCT oo soo saartay ardaydii iyo Hub Solutions oo u abuurtay shaqadii ardayda ay ka shaqayn lahaayeen iyo sida u caawin lahaayeen baahida loo qabo tiknoolajiyada wadanka meel walba joogtaan gacmo furan xataa haddii aad jaamacadda dhameysid waxay ballan qaadeen maamulka jaamacadda inay meel walba ay ku fududeyd shaqada meel walba shaqo u tagtid inay kaa caawi doonaan oo meel walba tagtid ama ha noqoto shaqo dowladda ha noqoto ama shaqo oo caadi ha noqoto oo shirkadad caadi ah ha noqoto asalaamu calaykum waraxmatullah intaas ku soo koobayaa magacaygu waa maxamed xuseen waa maamulaha shirkadda Dhismo Group ICT and Business Solutions shirkadda Dhismo ICT Solution haddaan ka hormar waa shirkad dhinaca tiknoolajiyada ka shaqeyso waxaa la aasaasay 2013kii magaalada Muqdisho runtii aan bulshada u qabanaa adeegyo kala duwan oo muhiim ah waa Mikaeil Sheikh Maxamuud Nuur ka socda shirkadda Hormuud Telecom maanta waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa adeegyada aan bixinno oo ka mid yahay internetka simikaarka qaybihiisa kala duwan Ahmed Maxamuud Cali oo ka tirsan Lifting Foundation halkan maanta waxaan ku soo bandhigaynaa sida arkaysaanba waa barnaamijka jira naqtiin kadib markii aragnay imtixaanada ay dowladda qaadayso ama ay daladaha qaar qaadayaan inay yihiin imtixaan mideysan isla markaana arday badan ay dhaceen sanadkii la soo dhaafay arday cusubna hadda ay u diyaar garoobayaan inay dugsiga soo galaan waxaan go'aansanay inaan sameyno barnaamijka naqtiin naqtiin waxaan ugu talagalnay ardayga halka cashar ee uu ka soo qaatay iskuulkiisa ama galaaska xisadda uu ku soo qaato waxaanoo muuqanaysa inaysan ku filnayn oo u baahan tahay intaas wax ka sii badan sidaas darteed waxaan isku xilqaanay inaan sameyno website oo naqtiin la yiraahdo oo ardayga naqtiin waxa loo yiraahdo waxay tahay wixii uu galaas ku qaatay ayaa dib loogu celinayaa xasan ka haya Sumnews TV Muqdisho